imtixaanka dugsiyada sare ee gobolka Awdal oo 6 maalmood ee la soo dhaafay uu socday ardayda kala duwan ee wax ka barta dugsiyada ayaa maanta si toos ah loo soo gabagabeeyay gunaanadka imtixaanka shahaadiga waxaa soo xidhay madaxweyne xigeenka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Seyliici oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Buurama waxana munaasabad kooban oo lagu soo gunaanadeeyay imtixaanka shahaadiga gobolka Awdal saaka lagu qabtay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaad ee halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in si wanaagsan imtixaankaasi u soo afmeermay. Hawshaas waxay noogu dhacday sidii ugu wanaagsanayd cid kastoo ka soo shaqaysay oo markaa la kulahayd ama saxaafada ahaato ama qaranka oo dhan ahaaday waa guul soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland in imtixaankii shahaadiga oo tiray ku dhow 30,000 arday noo fariisanayeen inuu maanta si wanaagsan noogu soo dhammaado anna farxad gaar ah bay tahay in caasimadii labaad ee qaranka inuu madaxweyne ku xigeenku markaa noo joogo xiritaanka haduu madaxweynuhu ka furay Hargeysa isna waxa nasiib u yeelanay in madaxweynuhu ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku soo xiro markaa imtixaankii shahaadiga dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar waana hadii imtixaankii shahaadiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi furay maanta oo aanu joogno rugti laga aasaasay Soomaaliland waxna la fadhiya maanta oo sharaf noo ah ee caasimadda labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo fadhiyay madaxweynaha ku xigeenkii qaranku taasoo aan doonayno farxadda maanta oo imtixaankii ku dhamaaday sida ay inoo cadeeyeen mas-uuliyiintii maanta waxaan qirayna halka ka markhaati furayna in goobta imtixaanku ka socdo aan la kala ogeyn in arday ku jirtay inaan ku jir taas waa mid xaqiiq ka waxaanu joognaa saa la wada sheegay imtixaankii shahaadiga ahaa oo soo gabagabowbay maanta waynu halka u taaganahay iyadoo uu inoo soo xiro nasiib yeelanay inoo soo xiro madaxweyne ku xigeenkii Jamhuuriyadda Soomaaliland wax allaal cidda howlka geysanaya waan ugu mahadnaqayaa nabadgelyada wax kasta ka wanaagsan wax muurku waa nabadgelyo kugu dhammaadaan wa alxamdulilaahi rabbil caalamiin madaxweyne sanadkan saa la sheegay waxaa imtixaanaadka furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi adiguna maanta waa adigan soo xiraya taas waxay markhaati cad u tahay xukuumadda labadii qof ee ugu sarreeyay runtii in waxbarashada ay u hayaan markaa tixgelin iyo dareen gaar ah aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maantana waan u hambalyeynaa dhammaan ardaydii imtixaanka dhamaysatay waxaan rajeynayaa guul iyo inay runtii natiijo fiican ku baasaan maanta runtii sharaf weyni ah in maanta gabagabadii imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2018-2019 in maanta kusoo afmeero ama aan kusoo xiro gobolka Awdal magaala madaxdiisa Buurama sharaf weyn bay runtii tahay waxaan runtii aad iyo aad u hambalyeynaa wasaaradda waxbarashada dhammaantood aftar ay maartay hawshii uga soo baxeen xilkoodii Ilaahay baa noogu mahadnaqaynaa in hawsha intaa leeg ee 30,000 oo arday u fadhiisteen inay maanta si nabadgelyo noogu soo dhammaatay gees minbar ilaa galbeed Ilaahay baa noogu mahadnaqaynaa inaguna cid kastoo hawsha ka qayb gashan waajibkii saarnaa unba ayay fulisay nin walbana waajibkii haddu mar fuliyeyna waad mahadsantahay inuu maalinaha cid kastoo waajibkii qaybtiisii ka fuliyey waa Cimraan Xuseen Aadan wararka muuqbaayaa telefishinka caalamiga ee Star TV Buurama.